barnaamijka toddobaadkan waxaa ula xidhiidhaa ama aan ku soo qaadanaynaa murannada doorashooyinka Soomaaliland ee muddada soo jiitamayay isla markaana maalmahan ugu dambeeyay u muuqda in waji cusub ama marxalad cusub ay sii galeen. ka qaybgalayaasha barnaamijka waan si weyn ugu mahadnaqayo xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, waxa uu ka tirsan yahay golaha wakiilada Soomaaliland, xisbiga u ciday uu ka soo baxay. xildhibaan waxa ku sii xiga Mukhtaar Xasan Maydhane, xisbiga mucaaradka wadani ayuu ka soo baxay. ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Soomaaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel, iyo ugu dambeyn xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi oo isaguna ka soo baxay xisbiga talada haya kulmiya. bal horta muddo kordhinta iyo Soomaaliland ugu horeyn halkay iska soo raaceen. Xuseen baan doonayaa inaan siiyo ku soo dhawow garyaqaan. muddo kordhintu Soomaaliland waxay ka soo bilaabantay ama haddaan kala qaadno laba qaybood oo kala ah maray xilligii axda qarameedka oo 1996 soo xilligii dagaalada sukeeyaha lagu jiray oo Maxamed Ibraahim Eegalmar loo kordhiyey iyo xilligii dastuurka. marka xilligii dastuurkana waxay bilaabantay 2002 oo Maxamed Ibraahim Eegalmar ku geeriyooday madaxweynaha hore muddo kordhinba ku jiray. golaha wakiiladana waxaa loo kordhiyey 2002, guursadana 2003 ba iyadana muddo kordhin loo sameeyey oo golaha wakiilada u sameeyey. tii baan weli ku fadhiyaana afar madaxweyne muddo kordhinta loo sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland. aad iyo aad baad umahadsantahay Xuseen. aan siiyo xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi. xildhibaan sidee bay isula jaanqaadi karayaan doorashooyin hal cod iyo hal qofa iyo sidoo kale muddo kordhin haydii dastuuriga ha ku imanaysa? Khadar iyo fiyooda waan u mahadnaqayaa xildhibaanada asxaabta iyo dooda igula jira. ku-xigeenka garyaqaanka guud waa salaamayaa. horta muddo kordhintu dastuurka Soomaaliland way ku jirtaa, xeerarka ka farcama ee golaha iyagu ay u sameeyeen way ku jirtaa. dastuurka qodobka 88-aad buu kaga hadlay isaga oo odhanaya haddii ay waqtiga doorashooyinku caddaatay inaanay dhacayn sababo amni daraaddeed, waxaa ku waajiba kelmaddu isticmaali waa waxaa ku waajiba golaha guurta inay muddada kordhiyaan. xeerka doorashooyinka ee guud xeer 19-2020 qodobkiisa 6-aad isna wuxuu odhanayaa komishinka ayaa cayimaya waqtiga doorashada. qodobkiisa 2-aad wuxuu leeyahay komishinku 120 cisho ka hor waqtiga doorashada waa inay cayimaan inay doorashadii qabsoomayso. qodobkiisa 4-aad wuxuu odhanayaa haddii caddaato inaanay doorashadaasi qabsoomayn sababo ka baxsan qodobka 38-aad iyo qodobka 24-aad muxuu ahaa dastuurka, sababahaas waa sababo farsamo. hadalka aynu aad u eegno waxa markaa u taala golaha guurtida mar labaad inay waqtiga biiriyaan iyagoo la tashanaya komishinka doorashooyinka. runtii halkaa waxaan ugu yara dul istaagayaa inaan u yara iftiiminayo inay golaha guurtidu ay shaqadaas u taalo. waxaa iminka nagu yara badan inaannu soo celcelinno muxuu ahaa golaha guurtidu. waan halkaa walaal waan u socdaa, laakiin labada qodob waxaan u soo qaadanayaa. horta waa wax ku yaala dastuurka Soomaalilandna kuna yaala xeerarka, maxaa yeele waa wax iman kara oo markaa waqtigeeda u baahan in lagu baxo. Xirsi aad baad mahadsantahay. xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, hay isula jaan qaadi karaan hal cod iyo hal qof doorashadii oo ah iyo kororsiimooyinkan hay-adaha dastuuriga kala duwan? marka hore waad wada salaamayaa saaxiibada xildhibaanada Khadar iyo garyaqaankaba. waa sidaa saaxiibkay Xirsi xildhibaan Xirsi sheegay, way ku jirtaa oo dastuurkeena way ku qorantay qodobka 38-aad way ku qorantay, laakiin dee wuxuu si clear ama si waadixa u sharxayaa sababaha lagu kordhin karo oo ah arrin la xidhiidha arrin amni. qodobka xeerka 19-aad isaguna qodobkiisa 6-aad sida xildhibaanku halka xildhibaanku taabtay wuxuu isna qeexayaa guurtidu waxay kordhin kartaa mar labaad haddii arrimo farsamo ay yimaadaan, laakiin iyada oo la tashanaysa komishinka iyo cidii kale ee markaa ay khusayso. marka markastaba tashigii ayaa meesha yaala oo hadii aynu halkan kusoo gaadhnayba, laakiin khataruhu inagu haya hadii markaad eegtay inagoo wadan dimuqraadiyad qaatay oo intaas kusoo dhaqmayna ah, khataruhu inagu keenaya waxa weeyaan wixii oo iska noqday dhaqan oo kale imkugu dhaqamowe in madaxweyne waliba ku hamiyo. marka khatartu waxa weeyaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo waxaan doonaynaa inaan higsano ayay ka hor imanaysaa oo waa tantii muranka markastaba keenaysa oo khilaafka siyaasadeed markastaba inagu soo. aan u imaado xildhibaan Maydhane Mukhtaar Xasan Maydhane, haddii aynu isdul taagno hal cod iyo hal qof iyo kororsiimooyinkaas xildhibaanada iyo garyaqaanka iyo Khadar oo
falanqayntan qaban qaabiyeba waan salaamayaa marka koobaad asalku waxna waa asal waxna waa farac waxa muhiima oo Soomaaliland isla qaadatay rabitaanka shacabiga ugu sareeya marka laga yimaado xeerka Ilaahay dastuurku waxa uu ku fadhiyaa waa rabitaanka shacabiga sanadahan ku qoran ee xeer ku siinaya ee mudaxileedka ee dastuurka ku yaala waa in sidaa loo ilaaliyo dastuurku wuxuu aqoonsaday marka inay jirto duruufo keeni kara inaan lagu qaban karin mararka qaar xilliyada nasiib darro kama muuqato duruufaha dastuurka ku xusanay muddo kordhimaheena kama muuqato marka hadaba taa laga yimaado xeerarkii kale ee yagnaqdee ka sii farcamay dastuurka ee doorashooyinkeena nidaaminaya iyagna waxay qireen inay jiraan duruufo kale oona dastuurku xusin oo ka mid noqon karta kuwa farsamo iyagana markaa waa kan muddo kordhinta halala tashada marka la leeyahay ujeedadu waxa weeyaan ma aha halala tashada wixii la doono hal yeelo maaha ujeedadu waxa weeyaan in lagu saleeyo muddo kordhinta markaa tashiga in lagu saleeyo weey halka markaa imika Soomaaliland adag waxa weeyaan sidii hore loo sheegay isma qabanayso rabitaankii shacabiga ayaynu ku soconaayo dimuqraadiyadu waa rabitaankii dadka iyo golayaal baa jiraya aan rabitaankii shacabigana imika ahaan ku fadhiyin isla markaana kordhinaya oo intay doonaan ka dhigi kara haddii dastuurkii muddadii sheegay haddaa taariikhdii weeltiinta golii deegaanka ee 2002 waa loo kordhiyey 10 sano fadhiyeen kuwii ka dambeeyay 2012 la doortay iyagoo aan loona kordhin muddadiina dhamaatay ayay shaqeynayeen inay fadhiyeen ilaa 2012 election-kii dambe la doortay dambe la galay golihii wakiiladeedu ka horreeyay 12 sano ayay 13 sano ku laaliyeen ama ku dhawaadeen madaxweynayaasha waa ka xusan sheegay la 4 marka maxaas ka dhigi kara mas'uuliyad laga baxay wax ka dhalanayaan Hussein aan ugu horeysiyo wasuuna sanadta aan muddo kordhintu saddex libaanadu sheegeen waxa ku taala dastuurka maxaa keenay muddo kordhinta ama muddo kordhimooyinka maxaa keenay waxa keenay duruufo kala duwan ba keena xikmadda dastuurka loogu daray waa maxay oo dadku ay u baahan yihiin in la fahmo muddo kordhinta waxa loogu daray waxa weyn inaan meesha faafkii ma la ilaahdaa dhicin oo banaanaasho oo matalan bay imiko kale madaxweyne shantiisii sanadood December bay ka dhan 13 13-keeda waqtigii doorashada la qabalana 13-kii November baa lama qabanin duruufo jira awg oo ay ahayd commission-kii doorashada qabanla oo jirintay oo buuq siyaasadeed oo dhinacyadu ay sababeen keentay marka madaxweynihii ma way ka dhamaatay kasoo bax meesha la oranaya dowladda aan Soomaa si aan taasi markaa u dhicin baa muddo kordhintani ay tahay vacuum-ka in laga ilaaliyo maxaa lagaga bixi karaana waxa weeyaan in iyadooda xilligii doorashada la muddeeyey ama dastuurku sheegay lagu qabto doorashada oo ah dhinacyada ay khuseysa haday dadaday tahay xisaabtii komishanka maxaygi laga wada shaqeeyo iyo in lagu dhaqmo nidaamka maxaa lagaga bixi karaa labadanaan isqaadan karahayn kuwa sida uu gariiqaanku sheegay cid doorasho ku timid waxa bedeshay uu cid kale ku timid doorasho haddii ay markaa ay ma weydeen cidaas uunba si haynaysa runtii xagga hadaan u soo noqono golahayga haba saddexdan xilbanaan halkan aan ku fadhino anagu xeer dejin baan nahay shaqadeedu waa inaan xeerar ka sameeyno ku dhaqanka xeerarkuna waxay u taala danayaasha siyaasadda ee kala duwan anagu markaa waa inaan hadana ku daba socono in xeerarkii lagu dhaqmay marka kulli waxaan si guud dhamaantay inoo xasuusinaya dastuurka waxa la sameeyay 2012 waxa imka uu jiraa muddo ku dhow 20 sano laakiin xeerarka uu golaha sameeyaa wuxuu muxuu ahaa kaba dastuurka marka uu sii wanaajiyaa marka xeer kasto samaysanna waa dastuurkii uu mufaracuu yahay qodob kasto xeer ku qorana waad waxa weeyaan qodob ka soo faracmay dastuurka runtii golahayaga waxa uu yaala in aanu ku daba socono dhamaan danayaasha inay xeerarka sidii yihiin ay u raacaan waxa jirta dalkayagu Soomaaliland runtii way ku aamanan yihiin doorashooyinkii aanu qabaneynay waqtiyada kala duwanaa waana runtii mucjiso Afrika baa muxuu aha ku yar de wax walbaana waxay leeyihiin hika bay leeyihiin higooyin bay leeyihiin Soomaalilandna waxay ku caantahay mar walba in dib la isku soo noqdo wixii la isla eego waxaan in yar dib u xoojinaya qodob uu saaxiibka xilbanka Cod Brawiri oo ah in lala tashado commissionka xeerku wuxuu leeyahay lala tashado commissionka laakiin ma laha lala tashado cid walba
marka halka taladaasi kuma jiraan asxaabta ee mucaaradka in lala tashado waxa kaliya ku jirta in commissionka lala tashado taladuna ma aha inay sida u yiraahdeen loo qaate waa sida ay golaha guurtidu u biiriyaan maxay la xeerku golaha guurtidu yiri commissionkana talusi waxaan doonayaa xilbanka codbuur waynu isla qirsanahay in muddadii sharciga ahayd ee la idin doortay ay qoran tahay la isla garanayo laakiin markay sidan oo kale dhacdo kororsiima timaado haddana hal cod iyo hal qof dadka awoodoodii ay xaq u lahayn ay soo noqoto ma xaq bay tiru noqon karaan waxa lagaga bixi kara horta markaad eegtay dastuurkeena xeerarkeena waxaa ka wada muuqataa qabyo qabyo dalka oo dhan ka muuqata hay-adihii kala madaxa bannaanaa sida haley garsoorkii ama baarlamankii awooddoodii meelaha qaar uma madax bannaana taasuna waxaa lagu sixi karaa distoorka laftigiisa in dib loogu noqdo distoorka in lagu noqdo la saxo baarlamanka xildhibaanada baarlamanka ee shaqadoodu tahay inay xeerarka dastuurka loo baahanyay inay ka farcamaan curiyaan ama sameeyaan ay fahmaan mas-uuliyadda ay saaran oo markay noqoto wax qaranka dan u ah in dhow isku mida lagu eego siyaasaddan golaha marka arrimaha xasaasiga ee wixii xukuumadda markaa joogta ka horimaraysa abuurmaysa uu xildhibaanku ka koro talabaad waa inuu punishment jira waa inuu ciqaabi ka dhalaataa mudda kordhinta layska sameeye waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka taasna waxay ku iman kartaa xeerarka oo lagu dib loogu noqdo laftigooda madaxweynuhu haddii kursimo aan waafaqsanayn dastuurka uu helo waa inuu noqdaa caretaker ku meel gaara oo awooddiisii la dhimaa oo aanu wuxuu qaban karaa ay limited noqotaa marka madaxweyne hadhow talo wuxuu ugu dhiiradaa inuu kordhisado hadhow talo ma imanayso waad maasada xildhibaanka codbuur xildhibaan meelana horta asalka waynaga sheegnay inay tahay doonitaanka ama rabitaanka shacabka marka halkaa laga yimaado waxaa duruuf baa looga kordhinayaa darteed marka duruuf loo kordhinayo waa in marka duruuftaa uun laga baxo ay marka haddee doorashadii ku qabsoonto duruuftii haddee marka duruuf farsamo tahay waa in duruuftii farsamo marka laga baxayo sababta loo yidhi dee commissionka halala tashado maaha ha layskala sheekaysta maaha waxa weeyaan waxa loo samaynayaa sees lagu duldhiso shaygan baa dee loo samaynaya marka labaad waxa weeyaan doonitaanka shacbiga yaa halkeebay ku urursan yihiin dadkii bulshada somalilan ee dhowrka milyan ah dee looma qaban karo shir looma qaban karo oo meel laguma soo wada ururin karo xisbiyadu waxay ka wakiil yihiin bulshada soomaalida la tashiga xisbiyadu halkay daruuriga ka tahay horta waa halkaa ta kale ee dee waajibka ah in la yeela waa in soomaalilan oo dhan aada la tashato dee shiraad u qabato sideed ugu qaban weeyey dee marka nuxurku marka waxa weeye marka koowaad horta waxaynu u baahan nahay xeerkii lagu dooranayay golaha guurtida golo guurti oo kalsoonidii ummadda haysta marka aynu hayno golihii wakiiladuna uu yahay kan iminka soo jadiisaday kalsoonidee sanadkii waxoogaaga fadhiya waxaa lagu dhiiran karaa marka in lagu dhaqaaqo tallaabooyinkii kale ee taa iminka uu xildhibaanku iigo horeeyey ereyga ee ah in dastuurkii dib loo eego oo madax bannaanidii iyo isdabarkii ay isdabri lahaayeen saddexda waaxood ee dowladnimadu markaa la geejiyo ayaa lagu dhiiran karaa xaaladan ma laga baaqsan karayay xursi ugu horeysiyo waad maasada khadaro runtii su-aashaasi waa su-aal muhiim ah madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aqoonsigii waanu kala noqonnay horta sharciga halkii kaga jirtaa baa kasii muhiimsan oo muxuu ahaa sidoo kale miyuu expire garoobi karaa waqtiga madaxweynuhu iyadoo loo maray sifooyinkii sharciga oo golihii guurtide uu kordhiyey taasina waa su-aal kaloo kaba sii haboonba laakiin runtii way dhacdo dee muxuu ahaa xisaabta mucaaridka way kasoo baxday kelmaddaasi runtii anu waxaan qabaa inay ahayd kelmad laga baaqsan karayey haddii yidhaahdeenna aan ahayn kelmad muxuu ahaa sida miisaankeeda loo qaadqaaday aan ahayn maxaa yeele madaxweynuhu shantiisii sanno horena doorashuu ku joogay labadan sannana golihii guurtida ee waajibka u lahaa ayaa u kordhiyey runtii anu waxaan qabaa wadahadalku mar walba waa muhiim in miiska wadahadalka la iskugu imaado miiska wadahadalkana waxaa iskugu imaanaya waxa weeyaan danayayaasha siyaasadda imiga waqtigan aynu joognana waa la khadaro xildhibaan iga raalinaha haddaan kala dhex galo saaxiibadiin labada xisbiya ka socdaan labada xildhibaan saaxiibada in badan waxay marbaahinta iyo bulshadaba u bandhigeen kaga cawdeen xisbiga kulmiyeed ka soo baxday iyo madaxweynaha inaan wadahadalkii furnayn ama laga xidhay taa waxaan ka odhanaya walla horto imiga ciday tahayna wada hadashaa waa danayayaasha siyaasadda danayaasha siyaasaduna kuma koobna labada xisbiya mucaaridka iyo dowladda
sidoo kale waxa danayaal ka ah ururada hadda muxuu ha qaatay amba 23 bisha qaadan doona ee shahaadadoodii intaanu aan ogahay amba mar walba madaxweynuhu uu ku dhawaaqo aanan waantana ka arkayno madaxweynuhu mar walba waa u diyaar wada hadalada waxaan aad ka arkayse maalintii ugu dambeysay ilaa minitkii ugu dambeeyay inay waantu socotay oo lagu dhex jiray oo madaxweynuhu lahaa warkaali aanu soo fadhiisano waxa la isku haystinaa hay'adu ma waxaan wada hadalnaa baritoole mise laba cisho kadib oo arbacada noqonaysa in wada hadalla laakiin wada hadalladu waa arrin furan waayaad dad maasatay xilmaan meedhanaan siiyo ma laga baaqsan karayay ha waxa laga baaqsan karay inaan marka horeba ayna iman duruuftan oo kale ee doorashadii November 13-keedii ay ku dhacdo haddii la raacinayo xataa tii waxaan u jeedaa ururada dee ama la raaciyo ama ay noqoto mid ka soo hormarta 26-ka December si 27-ka December ee isla sanadkan ay u jiri karaan xisbiya qaran taa horta waa laga baaqsan karayay way soo dhaaftay intaasoo isku day ayaa la sameeyay oo lagu wada hadlo iyaguna dhammaantood iyagoon kalsoonida madaxweynaha haysan dartood u wada fashilmay halkaa waa la isla soo dhaafay haddana waxaa haddana la yimiday aakhirkii in isku day dambe xisbiyada oo diyaar u ah in la wada hadlo aanay nasiib darro dhicin ka hor 13-ka November ka hor in la wada hadlo anigu garan maayo waxa ka muhiimsanaa ee madaxweynaha ku mashquulo iyada oo suurtagal tahay waxa ka dhalan kara mudaharaadadii horena aynu ogeyn oo dee ilaa dhimasho ay ka dhalatay waxa ka muhiimsanaa ee uu dadka ku kala badbaadin waxa uu dadkiisi ku kala badbaadin karo ee madaxweynuhu kaga mashquulaa anigu horta dee garan maayo marka aad eegto waa laga baaqsan karayay waana inay kasii xumaatana weliba waa laga dee baaqsan karaa halka laga duri kara ee asalka ah waxa weeyaan guurtida laftarkeedu ma saxba inay 30 joogto marka haddii hay-adda kordhinaysa maaha qofka loo kordhinayo keliya arrinkan waxay ka wada hadlaysaa xilka madaxweynaha iyo ka guurtidaba uu ka wada hadlaya si isku mid una uga wada hadlaya aniga aragtidayda wadmaasataa xildhibaan maydana xildhibaan koodbuur ma laga baaqsan karayay jawaabta hadaan ku soo dhawaado ha waa laga baaqsan karayay in badanna xisbiyada mucaaradku way isku dayeen inay suurtageliyaan wixii lagaga baaqsan lahaa oday dhaqameedka reer Somaliland way isku dayeen in lagaga baaqay wixii lagaga baaqan lahaa in la helo oo ay dhex galaan gudoomiyaasha labada gole way dhex galeen ganacsatadii oo u dambeysay oo markii dambena soo jeedin wanaagsan soo jeediyey way isku dayeen inay suurtageliyaan inay wadahadalo sii socdaan marka waxaan leeyahay wax kasta oo lagaga baaqsan karaay bulshada danaynaysa dalka mustaqbalkiisa iyo xisbiyaduba way isku dayeen laakiin midida daabkeeda ayaa haya weeyaan midida daabkeeda waxa ay tala ka goda madaxweynaha madaxweynuhuna si kasta uu uga cagajiidi karo uga cagajiidi su-aasha ah oo saaxiibkay xildhibaan xirsi sheegay ah guurtiba u kordhisay guurtidu waxaa dee ka horeysa horta guurtida sharciga ku fadhida iyada laftigeed sababahay adeegsadeen inay wax ku kordhiyeen iyadoo marka laga yimaado in laga wada hadlo horta lagu heshiiyo commissionki oo ready proposal keenay 9 in lagu qaban karo doorashadii 9 bilood dariiqay u mareen ayaa sababay inay xisbiyadu halka gaadhsiiyaan xisbiyaduna dee bulshada shacabkay matalaan 100% socotaan walaanta afka soomaaligeed cadde fiyooda barnaamijka haddii aad iminka nagu soo biirtay waxaanu kaga hadlaynay muranka siyaasadeed ee somaliland iyo xaaladda cusub ee u galay waxa barnaamijka igala qayb gelaya oo marti uga xildhibaan maxamed jaamac koodbuur oo ka tirsan xisbiga mucaaridka u cid ka soo baxay xildhibaan mukhtaar xasan maydana oo isaguna xisbiga mucaaridka kale ee wadani ka tirsan heegaanka garyaqaanka guud ee somaliland xuseen maxamed jaamac belel iyo xildhibaan xirsi cabdillaahi xirsi oo isaguna ka tirsan xisbiga talada haya kulmiye garian matalan labada dhinac markaad eegtid dhinac markuu meelisahay dhinaca kale jawaabuhu bixinaya ma yihiin kuwo soo dedejin karaya in waanwaan iyo wadahadal la gaaro intaana su-aasha ka jawaabin waxaan doonaya khadro inaan saxo xildhibaanadu hadalla ay maaragtay ay halkan kaa jeediyeen oo ay ka mid tahay guurtii sharcinimadeeda la tashiga xisbiyada
xisbiyada shacabka bay matalaan horta xisbiyadu shacabku wax matala waa golahooda wakiilada oo la soo doortay marka la eego qodobkii 93 ee dastuurka iyaga mas'uuliyadda ay leeyahay shacabka matala guurtiduna hadii shakhsiyan laga hadlayo ma dadka laga hadlayo mise golaha golaha haday tii waa dastuuriyada dastuurba talaabada la qaadayna waa dastuuriyaduna ma ku jirtaa in guurtidu loo tashado xisbiyada si kuma jirtana kuma jirto meel kaga jirto xisbiyada waxaa la soo tashanayaa komishanka doorashooyinka oo daneeyayaasha doorashada dhan la tashanaya marka su'aasha ah dib u dhaca doorashada iyo siyaasadu dhinacyadani kala istaageen horta waa muran siyaasi ah fahmaysa marka ninba xeelad buu ciyaaraya walow ay ahayd in shuruucda lagu dhaqmo oo la istaago marka ninba angal buu ka istaagaya shalay ninkii lahaa meerkaas oo dhacay mise suurta la fuufaya ee muddo kordhinta ku raaxaysanayay waa maanta odhanaya balaaya dhici doonta iyo madaxweyne ma aqoonsanay kii marka wixii way isbedelayaan oo shalay madaxweyne daa reyaal markuu fadhiyey laakiin maxay kaga duwan tahay markaan eegno taa hore xilliga daa reyaal iyo tan maanta waxay ku kala duwan yihiin daa reyaal markii muddo kordhintu ay dhacday oo weli muddo kordhintiisu ay sabab lahayd oo qarax dhacay oo ogeyd 28 ama 29 Oktoobar 2008 in aad qarxay argagixiso dhaceen xataa madaxweyne laftiisu uu sigtay waxay keentay in dib u dhac doorasho la keeno sabab noocaasi ma jiro iyo kaarku inuu keeno tan maanta maxay kaga duwan tahay waxay kaga duwan tahay horta madaxweynihii mudaxileedkiisa ku jira sanad baynu ku jirnaa imika buuqan siyaasiga maxaa sababay madaxweynihii mudaxileedkiisa ku jira ayaa waxaa laga sii hadlayay Noofambar kal hore muddo kordhin baa la samayn doona gudiga doorashooyin waa hay-ad madax bannaan oo xeerar ka tilmaamay doorashada sideedaba shaqo wax kule oo awood leh oo ka arrimi karo oo gaari karo waqtigeeda qaban kara oy tahay in laga sugo gudiga doorashooyinka qaranka daneeyayaasha doorashada la tashanaya ma fahams xisbiyadu waxay ku leeyihiin guddi la yiraa task force oo la shaqeysa soo garmis waqtigii imika waxaa taagan ururada oo iyaduna 10 sanado liisan ku dhacay baa taagan oo ururadii baa soo maray barasooskoodiyo dee maanta urur rasmiya ah aad baad mahadsantay waxaan doonayaa xildhibaan maydana inaan tago muftar hay-adda doorashooyinka waa hay-ad madax bannaan waxaan aad moodaa xukuumaddii iyo xisbiyada mucaaradka in la siyaasadeynayo ani waxay la tahay inaynu saarayno mas-uuliyad dheeraada guddida doorashooyinka qaranka marka la leeyahay doorashooyinka iyaga ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka waxay ka mas-uul yihiin fulinta doorashada kama mas-uulaha xeerarka doorashada xeer baana jideeya waqtiga doorasho la qabanayo iyo waqtigaa kale iyagu maadaamay fulintii gacan ku hayaan maadaama ay yihiin guddi ka madax bannaan dhinacyada loolamaya aawadeed baa wixii farsamo tala soo jeedinta loo siiyey laakiin ma aha kuwa go'aamiya waqtiga la qabanayo ma aha xilliga doorashada la qabanayo qaarna waxa go'aamiyey oy ku xusan tahay dastuurka yaa odhanaya markaa maadaama la ogaaday xilligeedii inaanay ku qabsoomin doorashadii ay dastuurin inay qabsoomto yaa odhan karaya haddii aad u fiirsato qoraalkii ay hore u sameeyeen guddiga doorashooyinka ee qaranku Oktoobar ay u sameeyeen waxaa ka muuqata iyagoo tixraacaya xeerarka dhaqangalka ah in doorashada madaxtooyada ay ku qaban karaan 9 bilood oo laga bilaabo bisha Oktoobar kowdeeda ayay qoraal ah bay sameeyeen halkaa waxaa ka cad inay xilkoodii si fiican u garanayeen keliya farsamo ahaanna wixii u suurtagal ahaabay soo bandhigeen marnaba may soo hadal qaadin doorashada ururada sababtoo ah ma jirin markan ay qoraalkan sameynayaan iyo hadda toonana ma jirto xeer dhaqangal ah oo doorasho ururo lagu qaban karo halkaa erigaasi waa muhiim xeer dhaqangal ah marka iyagu ma sameynayaan xeerar mana sameynayaan oo ma odhanayaan doorashada iyo doorashadaana aynu qabanno laakiin waxay u madax bannaan yihiin fulinta xeerarka doorashooyinka xildhibaan xirsi maxaa kaaga baxay aragtida horta waa mid doorashada waqtigeeda waxa cayimi kara uun komishanka doorashooyinka komishanka doorashooyinka qaraarkay soo saareen waxay dhahdeen 9 bilood baanu ku qaban karnaa doorashada doorashada ay sheegayaana amba ta madaxtooyada ahaato amba ta ururada ahaato maanta waxay noo yaalla hore waynu soo galnay doorashada ee ururada kusoo kala baxeen halka saaxiibkay uu xildhibaan meedhani ka leeyahay doorashada ururada xeer looma hayo doorashada ururada xeer waa loo hayaa waa xeerka 2019 xeerka 2019 wuxuu odhanayaa doorashada waxaa geelaya xisbi
slash urur slash musharax maanta waxay noo taala doorashada iyo toosa waxaan galayay xisbi slash urur marka xeerarku waa inoo diyaar walaal ee toosii qabiye ma maxkamaddu waxay ka saartay qeydkii xeer 14ka laakiin golihiina maxkamaddu waxa go'aansatay aan halka dhameeyo khadaro maxkamaddu waxay ka hashay xeer 14 xeer 14 maanta waa laga soo gudbay oo muxuu aha ururadii way galeen processkii muxuu aha xeer 14 waxa la jiraa waqtiga doorashada waxa loo soo wareegay xeer 19 xeer 19 mar walba doorasho ka hadlayo wuxuu si cad u oranayaa dhamaan qodobadiisu xisbi slash urur slash musharax maanta musharax ma jiro doorashada waxa galayaa xisbi slash urur marka xeer 19ku waana u diyaar inuu doorashadan qabto waana u diyaar inuu qaybta uu qabto halka waxaan kula yara xasuusinayaa waqtiga doorashada ay ururadu ku kala bixi jireen golayaasha deegaanka waxa la tirin jiray laba jeer mar waxa loo tirin jiray musharaxyada marna waxa loo tirin jiray xisbiyada slash ururada maanta musharaxyadii loo tirinayay ma joogaan doorashada marka la galo waxa si toos ah loogu tirin doonaa xisbiyada slash ururada waxaan intaa ku yara xoojinayaa oo khadaro haddii ay xeerarku qabi yihiin waxay u taalaa mar kale inay soo codsadaan oo ay sheegaan komishinka doorashooyinka komishinka doorashooyinku weli annaga noomay soo gudbin baahi ay u qabaan inaan u sameeyno xeerka aan baa wax uga bedelno markay noo keenaan ay baahida sheegtaan golhu waa diyaaradda wuxuu qabtaaba waa xeerka in wax ka bedelo aad baad maasantahay xildhibaan Koodbuur ku jira doorashooyinku iyadu farsamadii doorashada lagu qabanayay ayay mas-uul ka tahay doorashadu inay qabsoontana waxaa ka ah xukuumadda iyo madaxweynaha marba halka ay xilka hayaan oo lagu baahan yahay dhaqaalaheedii agabkii wixii loo isticmaalayo dhan baynu diyaariyo commissionkana waxaa laga rabaa markay go-aan xita gaarayso go-aan keligeed ma gaadho waxaa isugu yeedhaa danayaasha doorashada oo ah xisbiyadii ayay la tashataa markay taladoodii dhegaysato waxay isku raacsan yihiin ayay markastaba go-aanka ku gaadha marka waad aragtaa inaana markastaba go-aaniyadu gaara oo iska leeda aanay jirin laakiin xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay xukuumadda iyo madaxweynaha gaar ahaan ayuu saaran yahay iminkana doorashada sida xeerka xeer 91 iyo xeer 14 labadaba ku cad waxaa muuqata xeerkii gaar ahaan xeerkii 14aad inuu qabyo yahay maxkamaddu qaraar bay soo saartay qaraarkii waa intii xeer loo ragaa oo baarlamaanka lagu soo celiya xeer loo ragaa dabeetana uu noqdo xeerkii ay ku shaqeyn lahaayeen commissionku xeerkii maxkamaddu waxay lahaashay qeybtii tooska dabeetana waana anagu bedelnaay oo sidii loo dhigi lahaa ku shaqeyn lahaa dabeetana aanu samaynaa xeerkii markaa markastaba wuxuu nooga baahan yahay in wax laga bedelo tiina waan suurtagelinay haddaan nahay golaha waa tii aanu si fiican uga shaqaynay golaha guurjooda imika la yaalaa marka meelay imika ururadu xeer ay ku tartamaan oo u yaala imika haddaynu dee waa qeecga ka hadleyno ma yaalo waxaa diyaaro commissionkuna u cadeeyeen oo xeerarkeedu u dhammaystiran yihiin doorashadii madaxtooyada golaha wasiiradu waxay soo saareen toddobaadkii hore warmurjiyeed marka qaraarkaasi wuxuu ahaa in doorashooyinkii soo gudbiyaan oo dhaqaalihii amnigii wixii la xidhiidhan xaggayga waa ka diyaar bay ilah in tii loo soo gudbiya diyaar yihiin intaanan su-aashaa u gudbin hal baan rabaa inaan ku qabo doodii xildhibaan xirsi waxaan leeyahay waxay cadeeyeen commissionku doorashada diyaarka ahi tahay tahay waa ta madaxtooyada 9 bilood baanan ku qaban karnaa doorashada kale hadday xeerarkeedu dhammays u yihiin oo da iyagu leen waa mas-uuliyiin saan mas-uulu nahay ba iyaguna da u yihiin oy soo eegeen waxay iyagna ku dari lahayn doorashada kalena xilliga ay qabanayaan taas waa iyaga sixid guud qodobkan u kaalay sida sharciyan siyaasiyan muhiim ha ahaato laakiin sidayna sharciyan aanay meelba u haysan wadatashigan aynu ka hadlaynaa uunbaanu qaraarkan golaha wasiiraduna meelba u haysan male miisaan sharci qiimeyn siyaasiya ayay labaduba leeyihiin markaa qiimeynta siyaasiga ahna waa iyada laftarkeeda in la dhayalsado maaho oo laydhaa sharciguunbaa muhiim ugu dambaynta waxa la rabaa waa qancinta bulshada keebaa qanciyay dadka wey inta ugu badan horta dee go-aanka golaha wasiiradu waa xukuumadii executive-ki weeyaan wuxuun bay sheegeen in doorka ay ku leeyihiin doorashada maadaama guddi madaxa guddi u xil saaran tahay
inay dhaqaalihii diyaarisay xukuumadii inay amnigii diyaar u tahay oo farsamo ahaan wixii ku soo beegnaa iyadu ay diyaar u tahay. Macnaheedu waxa weeye wixii ka hawlay kale guddiga doorashooyinka uu yaalaana waxay ka soo baxaa, waan ku shaqaynaynaa. Marka guddiga doorashooyinka uu taalay imika tan soo horeysa tan dambeynaysa iyo markay fadhiistaan in loo gudbiyo shaalawigan dabadii loo gudbiyo guddidan aan diiwaangelintu u gudbiso bay marka commission ku fadhiistaan waqtigii sheegi doonaa ay ku qabanayaan waxa ay ku diyaar garoobayaan caqabada horyaalay sheegi doonaa. Marka madaxweynuhuna de halkaas muddo ka taagan yahay iyo xukuumad madaxweynuhuna waa the head of state-ki, marka isagu wuxuu jecel yahay in doorashadana waqtiyadeeda lagu qabto waqtiga commission ku cayimay. Xisbiyadii waxaa sina dee wadahadalkii dee la galo, laakiin wadahadalkii maxaa lagu gelayaa? Way soo jiitamayeen odayaal baa la diray, kana la diray, kana la diray, dhinaca baa garta la saara, adigoo madaxweyne baa garti diiday, waa la diiday, ma habo. Haddaad guurti tahay iyo haddaad caaqil tahay iyo haddaad suldaan tahay, haddii waxaan laaqin kaaga ahayn garta aad gelayso, masaladaad ka garnaqayso waa inaad fahamsantay ee aad gelayso. Masalo qaanuuniya markay tahay, doorkee baad ku leedahay? Albaabka madaxweynuhu furan yahay, sida marba dee ay sheegeen xukuumaddu. oo dal warradiyo kun odayaashu dawigaanu dabeeyba de shaqeynay way xilliban koodbuur xaaladan cusub ee hadda la galay dad badan oo saaxiibada Soomaaliland waxbay ka qoreen, waxaa sidoo kale wax ka qoray hay'ada caalamiga sida hay'ada xasaradaha caalamiga oo tilmaantay in xaaladda nabadgelyo ay laga yaabo saameyn ma ku muuqataado aad soo ururinaya in xaalad amni darro ka dhalan karto halkan la gaaray cusub. Ha way ka dhalan kartaa xaalad amniyo marka deegtid halka maanta wax barayaan qodobadii xisbiyadu soo saareen falcelintii shacabku ka sameeyay markaad eegtid mudaharaadadii dhacay markaad eegtid wadahadaladii uu istaagay oo horena saanu yiri maya way istaagan anigu ka mid baan ahaa inta badan wadahadalada qaybanka ah. Intaan la socday oon ka qayb ahaa wadahadalada markastaba oo intaasoo odayaashii iyo ganacsatadii soo dhex gelisay iyagoo ahayd iyagu isa soo dhaweynu, haddana markastaba albaabku wuxuu ka hadnaa xagga madaxtooyada amnigana. Of course wax weyn bay ka bedeshay abnigeeni, samcadeeni caalamka aynu kulahayn waxbay ka bedeshay, yuhuuntii dadka ka dhexeeyay iyo wax isfahanshihii waxbay yeeshay, is-aaminaad waxbay yeeshay, ganacsigeeni waxbay yeeshay, dalkii oo dhan wuxuu ku jiraa Stan Street wuu istaagay. Asalka waxa rabitaanka shacabigaba xagga ugu sareysa ee xeerarkeena looga dhigayaaba waa si aanu dalku u gelin amni darro, waayo markasta oo dad badan oo ka mid ah bulshadu ay ku qanci waayaan nidaamka yaala waxay isku rogi kartaa si fudud, haddaanay jirin dariiq kale wax ku bedelaan waxay isku rogi kartaa si fudud amni darro. Xaaladda imika taagan, haa, amniga waxba yeeli kartaa, maalgashiga waxba yeeli kartaa, ganacsiga waxba yeeli kartaa, dadku aad buu urursan yahay oo waxa mushkilada sii kordhinaya aad u buunbuuninayana buuqina gelinaya social media, taayir baa qaraxay, hargeysa qarax ka dhacay, laakiin Soomaalilandu ayaan bay leedahay oo inu ka heshiinataa. Khadar, waad mahadsan tahay. Runtii in yarun baan doonayaa inay yaro saxo komishanka doorashooyinku ilaa imika kama hadli karaan doorashada ururada, maxayle waxaa gacanta ku haya komishankii kala saarista ururada. Marka imika shahaadooyinka siiyaan weega soo socda aakhirkiisa, dadka waxay u soo wareegi doontaa komishanka doorashooyinka, dadna iyaga ay noo cayimi doonaan. Intaa waan yara saxayaa un dib ugu noqon maayo. Waxaan hore uga soconayaa waxa halkaas su'aal hore oo aad maydhanaad weydiiso ahayd go'aankii wasiiradu soo saaray wax ma dabcinayaan. Runtii haa, maxay leeyahay wasiiradu waxay aanba golaha wasiiradu oo madaxweynuhu guddoominayo waxay sheegayna wax walbaaba diyaar yihiin. Waliba ugu muhiimsan ee la fudaysanaya waxay tahay lacag 15 milyan oo dollar ah oo halkaa loo dhigay doorashooyinka ina soo haya oo la soo jaray oo la soo diyaariyay. Runtii waa arrin aad loogu farxo. Waxa maanta taalo walaal muxuu ahaa amniga Soomaaliland. Runtii Soomaaliland waa jawharad Afrika ku dhex jirta oo iyadoo waqtigu maanta intana uu ka adkaa ka soo tashatay oo halkana soo gaadhay. Amnigu inuu faraha ka baxo aanba inuu adkaado waxay u taalaa dadka mas-uuliyiinta ah, dadka wax garadka ah ee ku kala jira dhammaan danayaasha siyaasadda, haday xukuumadda tahay, haday mucaaradka tahay. Runtii markaa waxay tahay in kelmadaha qadafka
kalmadaha kicinaya dadka shicibka ee loo dirayo in la yareeyo oo dadka loo sheego wax wanaagsan ee muxuu wax badan waxa la yiri farageel jiray hoos baa loo dhaqaaye wax badan hoos la isku dhaahdo markay siyaasiyiintu soo fadhiyaan la isiraahdo laakiin inta saxaafadda la isku fadhiisto in mar walba lagu celceliyo amniga Soomaaliland baa halis ku jira taasi de qofka oranayaabay ku tahay qadaf halkiiba joogna aan ku siiyaba raacso ee soo ururay dariiqa looga bixi karo ee daruuriga ah halku waa laba mid waa halka gaaban ee hadda xaaladan aan ku jirno midna waa halka dheer sideenu aanay dib inoogu soo noqon xaaladan oo kale labadaas sano kala saaraya hadda waxay noo yaala xalka gaaban kaasi oo ah inaynu muxuu aha golayaasha aynu dooranay golayaasha xil sare sida commissionko kale aynu shaqadooda u deyno una ogolaano kulba go'aamada ay soo saaraan inaynu dhamaantii fulino aynu sidaan xaaladin degdeg ah aynu kaga baxno xaalada dheer inaana xaaladan oo kale dib inagu soo noqono waxay noo taala mar walba inta aanay soo gaarin xaaladu aakhirka ee aanay soo gaarin naftu halkay sii baxaysay inaanu marka hore wixii nasii hagaajisano inaanu marka hore talooyinkeena basano inaanu xeerarkeena dhamaystirano xildhibaan Kodbol halkiibaanu taaganahay horta waxa munaasiba ama wanaagsan inaynu markastaba xaqiiqda ku dhownahay oo marka aynu masiirka ummadda ka hadlayno imika masiirka ummadda aynu ka hadlayno mas-uuliyiinta xisbiyada hadday noqdaan xukuumadda hadday noqoto markastaba masiirka qabmada marka laga hadlayo in inda gaar ah lagu eego oo markastaba iyaga loo tanaasulo la daneeyo mustaqbalka dalka ayaa muhiim ah maantana halku dalku maraayo marka eegti frustration-ka dhalinyarada ka muuqda haday noqoto in dhaqaalahan xumaaday haday noqoto shaqo la'aanta ummada frustration-ka ka muuqda iyo sida loogu dul loolamaayo oo in yaro iyadu aan kuba tilmaamay directay ku dul ciyaareyso Soomaaliha marka taasaba time pama lagu dul fadhiyo hadii aan la qaboojina waxa ka iman doona meel aan kasoo qaban weyno taladu waxa weeye way fududahay madaxweynahan ku xiran tahay inuu kuga shafidiyo isaga mas-uulkii qaranka inuu isagu labada telefoon u diro ay soo fariistaan tabaatana hadii ay dhex u baahdaan cidii labaduba ay ku qanacsan yihiin loo yeedho ee Afghanistan halka inuu maanta ka sugeyno international community gu hayna soo dhex galo iyadoo kooban horta deba wada hadal waa in la wada hadlo aan wada hadal la waan heshiino ninkulaanu wada hadal oo wax isla eegno waa qof diyaar u ah inaad heshiisaan imika way muuqataa dee xaaladda in la sii cakirayo ururadan iyo hawsha ay galeen iyo arrinkaasi iyada laftirkeedu ay culays yeelanayso ma yacni deeq waa qayb kamid aan lahayn dee waxyaabaha u baahan dee in laga wada hadlo yaa wada hadlayaa ku jirta oo leefalkee laga wada hadlayaa marka horta dee wax la isla eego oo wax la isla meel dhigo waa daruuri bay la tahay taas waa xalka dhow xalka fogaanta waa xeerarkeena oo ugu tuunan yahay dastuurku in dib loo eego Soomaaliland ma sii socon karto oodan baynu sii galaynaa maalinba maalinta ka dambeysa maanta kama wada hadlayno kaliya muddo kordhinta Muuse madaxweyne Muuse waxaa laga wada hadlayaa muddo kordhinta cidda ku xirgeysana waxa kama wada haddaynu u aragno Soomaalida waxa tiradaa nimaan garan waxa soo socda waxa taagan ma garto tani waxay u tahay uun hordhac wax ka dambeeyo oo dhan qodobka kale ee aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo ee Soomaaliland intay ku mashquuli lahayd faqriga ina wax ka qabato abaarahan soo noqnoqday ina wax ka qabato xaalufka deegaanka ah ee joogtada ugu socda ina wax ka qabato dadkeedan xanuunada iyo sariirta ugu dhimanaya ayaynu waxaynu gelinay tabarteeni oo dhan doorashadu goormay dhacaysaa oo kaliya marka taanu baahanahay inaanu yidna aloosno wax weyn dooda ah noloshii dadkii halkee lagu ogyahay halkan baa saddexda meelayn kariiqan xuseen halku wuxuu aniga ila muuqdaa horta marka koowaad in xeerarka dalka loo hoggaansamo ta kale in commissionka doorashooyinku waqtiga ay qabtaan ay kula shaqeeyaan daneeyayaasha doorashooyinku si ay u hirgalaan su-aalahan sagaal bilood bay qabteen daween lagala shaqeeya ta kalena waqtiga qaban doonaan haddaan lagala shaqeyn dee ma hirgelintii ma noqonayso waxa kaloo la rabaa iyaduna in xisbiyadii iyo cid walba dee ay la timaado uun danayn la danaynayo in waxaasi qabsoomaan
وحالة دي لدي تشيو وضحظة لنلا وضحظة